taliyaasha ciidamada kala duwan ee Soomaaliland oo si wada jir ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in guud ahaan ba amniga gudaha iyo dibadduba uu sugan yahay isla markaana ay dadku nabad ku codayn doonaan doorashada la filayo in maalinta bari ah ay shacabka reer Soomaaliland u dareeraan taliyaha ciidanka militaryga sareeya Gaas Nuux Ismaaciil Tani taliyaha ciidanka booliska sareeya Guuto Cabdullaahi Fadal Iimaan iyo taliyaha ciidanka asluubta sareeya Guuto Maxamed Cismaan Caalin Xurun ayaa waxay shacabka ugu baaqeen in ay nabad ku codeeyaan taliyaasha ayaa sheegay in ummada reer Soomaaliland ay xaq ugu leeyihiin in ay amaankooda sugaan waxaanu ugu baaqnaa shacabka reer Soomaaliland ciidamada qalabka sida kala duwan waxay heegan ugu jiraan oo diyaar u yihiin ilaalinta amnigiina dabada iyo ka gudahaba waxaanan halkan idin ka sheegayaa shacabka reer Soomaaliland u sheegayaa oo ugu baaqaya anoo ku hambalyeynaya doorashada ay horta u dareerayaan shacabka reer Soomaaliland sidii wanaagsanayd ee ciidamada u gacan siinayeen inay u gacan siiyaan waxa karoon halkan ka bayaaminaya in safafka waa in la ilaaliyo nidaamkooda oo lala shaqeeyaa ciidamada kala duwan ee qalabka sida jooga ummadda Soomaaliland nabad baa u baahan tahay ummadda Soomaaliland inay nabada adkaystaan cid walba oo jooga dhalinyar haday tahay waayeel haday tahay culimo haday tahay inay nabada ilaashadaan ciidamada qaranku nabada waxa weeye meel walba waxa weeye way sugeen waana amaan waxa loo baahan yahay in ummadda Soomaaliland inay gacan siiyaan ciidamada ka gacan siiyaan waxay tuhmaan ay u soo sheegaan ummadda sirre Soomaaliland ee cashuurta annagana siisa mushaharka la noo siiyo waxay annagana xaq noogu leeyihiin inaan ammaankooga aan sugno waxaan ummadda reer Soomaaliland u sheegnaa maanta oo shirkan u qabannay ammaanka waddanka ee dibadda inuu sugan yahay hadda ammaanka guduhuna inuu sugan yahay waxaan u sheegnaa inaan nabadgelyo ku seexdaan nabadgelyo ku ganacsadaan nabadgelyo ku noolaadaan oo ah waajibka iyaga noo dhiibteen inaan qabanno waanan fulinana waajibkaasi horta taa inay ku bishaareystaan oo ay ku tala galaan dhinaca kale taliyaasha saddexda ciidan waxa ay fariin u direen musharrixiinta u tartamaya doorashada madaxtooyada Soomaaliland iyagoona sheegay in kii soo baxaba ay deeci doonaan isla markaana ay la shaqeyn doonaan gudoomiyasha xisbadana waa in madax musharrixiintan waxa leenahay kii soo baxaba waa Soomaaliland aan dhamaantii sharaf baad naga badantiin saddexdiina iyo xisbi madaxweynaha iyo saddexdiina madaxweynaha ku xigeen baa aan waxaad wax ka doonaysaa waa dadka waxaan doonaynaa in dadka loo tuuro hadii qoraale oo sharaf loo codeeyo kii soo baxay madaxweyne noqonaa xaq uu noogu leeyahay inaan adeecno marka maadaama maanta aanan hubin kiina soo bixi doona saddexdiinoo madaxweynu baa nootiin mustaqbalka madaxweynayaasha mustaqbalka baa nootiin Khalid Fodadi Gobchog Hargeysa.